maanta la waxaanu joognaa magaalada Soomaaliland kamida oo inta la inagu dawladeeyay la leeyahay waa dawlad oo waa laasaarood oo firdhiye oog joogow leeyahay oog meeday oo la leeyahay wataa oo wataa shalayna waxaanu joognay dunida mareykana madalka argaysay ka soo dagaysay oo daahir yaa la galbinay kulanti wacan oo wanaagsan qeyrta wadana la xirtay halkani waa barta youtube ka facebook waan kula noomaal banaa la socotaan maanta waxaan ku soo qaadanay xasan sheekh maxamuud oo gaaray magaalada brussels ee dalka belgium muxuu ka doonay waxaan kala ku soo qaadan doonaa dawladda federaal soomaaliya oo bedelaysa strategy dagaalka ee ururka alshabaab ee kula jirtay ayuu qorshe cusub la yimiday soomaaliland waxay qorsheynaysaa weli inay dagaal qaado inkastoo oog oo cabdiqaadir firdhiye gaaray magaalada oogna oo qax ka bilowday in cabdiqaadir firdhiye oo xafiis weyn ka furtay duleedka magaalada oog isbeddelka siyaasadeed ee markaasi ku yimiday qaabka abiy axmed oo wax u rabo hanjabaadda oo soomaalida usoo dirayo iyo hurdada soomaalida ee ku jirto ayaa iyadana kusoo qaadan doonaa isbeddelka weyn oo dhici kara insha allah waa kusoo qaadan doonaa waxaan ka hormaraynaa madaxweyne soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu u dhoofay weliba maanta gaaray magaalada brussels ee dalka belgiumka asagoo ka qayb qaadan doono kulan ay midooda yurub taageero ugu fidinayaan dowladda federaalka soomaaliya ayagoo ka saacidi doono xagga amniga iyo xagga qalabeynta ciidamada maadaama ururka al-shabaab dagaal lagula jiro dowladda federaalka soomaaliyana waxay sheegtay inay shabaab keenayso abjarta ay doonayso marka madaxweynaha kulanka midooda yurub ayuu ka qayb gelayaa dowladda soomaaliya waddamo kale oo markaasi dhibaato ku jira ayagana waa la caawin doonaa waxaana dowladda soomaaliya loo gacan geli doonaa wasaarad military iyo dhaqaalo markaasi kula dagaal gasho ururka al-shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu ku sugnaa magaalada dhuusamareeb isagoo muddo 3 bilood ka badan ku noqnoqonaya magaalada dhuusamareeb marka wuxuu rabaa in dhaqaalo fara badan la helo isbeddel weynna markaasi la keeno beelihii ku dagaalsanaa magaalada cadale iyo deegaanada kula dhow ee cabdilla carooni agoon yar oo ayagana ciidamo fara badan oo beesha abgal kasoo jeeda xalay muqdisho laga diray oo markaasi gaaray jidaha hore ee markaasi labada ciidan rabo in lagu dhex dhexaadiyo ayaa idina markaasi arrintaas muhiim ayay noqon doontaa wax weyn ayaa iska bedeli doona marka madaxweynaha la dagaalanka darteed ay belgium u aaday waxaan u gudbaynaa magaalada oog cabdiqaadir firdhiye wuxuu xafiis weyn ka furtay duleedka magaalada oog waad arkayseen bilowga isagoo dhahaya halkaasi waa oog oo waxaan u malaysaa in madaxweynaha duleedka oog uu 4 kilomitir u jiro oo ka durbinka uu ku fiirinayo marka soomaaliland waxaa la leeyahay waxay bilaa dhaqaa ciidan oo aada u weyn ayagoo markaasi qax ka bilaabay meesha la yidhaahdo oog oo laha dadka shacabka waa inay isaga baxaan ciidamada ss weyimadeen firdhiye jeeda hore dagaalku soo galay xaaladdu way adag tahay marka nuux taani ayaa hordada ka caleeyahay oo hadda wuxuu bilaabayaa dhaqaaqa ciidan oo aada u weyn maadaama cabdiqaadir firdhiye usoo guuri jeeda hore dagaalka musabiix ayaa muddo dhahayay waxaan usoo guuri doonaa jeeda hore dagaalka marka hortiis ayaa la bedelaba maamulkiina waa lagu dhawaaqay oo dowladda federaal soomaaliya waa aqoonsatay isla aqoonsiga haddana isla markii degdegaba waxaa waaye ninka firdhiye ahaayba 2 maalin markuu joogo jeeda hore dagaalku iska xadiri ciidamada ss ay soo bandhigtay 10,000 way ka badan yihiin 10,000 ciidamo loo dhawaan kara maaha soomaaliland marka xaaladeedu waa ciirciireysaa maadaama firdhiyena jeeda hore ku haynayo weli markaas uu leeyahay dagaal anagu uma socono laakiin haddiina lasoo weeraro wixii ka dhaco waa la yaabi doonaa hadalkaas waa hadal weyn soomaaliland aada u taabtay marka nuux taali iyo mahad cabaashiire kaloo fara badana la sheegayaa inay magaalada oog ay dhahayaan war dagaal aan galno ninkii meesha kusoo hoyanaya waa ujeednaa oo habeenka kusoo baryay oo xafiis uu ka furtay macquul ma aha dhadhaqaaq weyn aan sameyno degdeg aan ku dhaqaaqno marka xaaladda halkaasay maraysaa cabdiqaadir firdhiye iyo musabiix waxay kala helaan ay leeyihiin inkastoo dadka soomaaliyeed ay diidan yihiin dagaal dhexmara labada dhinac maadaama muddo fara badan oo 9 bilood ka badan ay dagaalamayeen dad soomaaliyeedna halkaasay ku dhinteen labada dhinacna wax ay kala faa'ideen markii laga rabay si qaato maamulkeeda dhisatay xuduudeedana xaqiijisatay soomaaliland ayadu wax natiijo ay faa'iiday ma jiraan marka waa arki doonaa jidaha hore dagaalka iyo sidoo markaasi lasoo gurgurinayo waa ujeednaa cabdiqaadir firdhiyen wuxuu ku adkeysanayaa inaan hal tilaab u qaadin oo oog aan u soconin laakiin aan u baahanaa keliya inaan xaqiijino amnigeena oo aanan lagu soo xadgudbin laakiin maamulka musabiix hogaamiye wuxuu leeyahay dagaal kii hore dagaal ma ahayn wixii dhici jira dagaal maaha dagaal hadduu kow yahay teeda kale soomaaliland waxay sheegtay in maxaabiistooda baahi loo dilay ee ku sugan magaalada laascanood ayagoo sheegay in 300 maxaabiist ku dhow ay baahi u dhiman rabaan ayagoo sheegay inaan wax micno ah ama cunto fiican aan la siinin daawo ayna haysanin daryeelna aysan haysanin kuna eedeeyay maamulka sc qaatum inuu dhibaato weyn u geystay marka taasna waxaawaaye waa iska wax dhicin un waa moogiye maxaabiista ku xiran magaalada laascanood sidee waxaa la leeyahayba ay u qurxnaadeen uga reysteen xabadda iyo qaacdi waaba yaabaysaaba waa niman nastay meel iskaga xareysan oo maskaxooda u degtay qaarkood miirkooda soo laabtaba oo dadkii waalwaalnaa iyo wixii xabad ku indhacdeenaay rag aan bil iyo 2 bil aan seexaninba wayba seexdeenba noloshoodaaba u fiicnaataa la leeyahy marka eeda sc qaatumo ha laga daayo maxaabiisku maysan dheelin xaaladda dad fara badanna soo indhidhayeen oo hay-adaha ka mid yihiin ayaa jira marka waxaa la leeyahay arrinta ninka lagu magacaabo cabdiqaadir firdhiye wuxuu ku adkeysanayaa in marnaba uu isagu oog inuu galo oo diyaar u ahayn anagu oog miyaan u soconaa maya waxaan u baahanaa keliya inaan amnigeena xaqiijisano ayuu leeyahy
وأركض دونا يحكسه كرة يحال تسيده أنا قدونت دولة فرنسا الصومالي وحب الأوضاع اللي دجالك أورك الشاب ويجي عصبنا ويشو ويجي جاس عصبنا وحنا خن كرا إن هرتا إن حرنت وين وحلا جه دونا وحنا قدونت بلو برتة ما دام شري بلو برتة دجالك جعو اللي را بلو برتة دور كيلومتر أجرته ودجال كدعي عندما دولة كوا شاب ناس كفر سعر إنك الشاب كلا جا أودر نادي وحلا بين مدة لقى سعر دجالك جعو دجالك كل دو إن وح جرم الحين الصومالي قرشة أمريكا وبلجيم كسر لابتو أسمير ربو قرشة صاح إن استراتيجية دجالك بدلو أسرع وقت لو سمر بو تيجي دونا لكن سلك بينه وحلق سمين دونا ماشي اللي راهو بوله برتي أو حين قدونا تحل كل جهة قد يعرضها دقينته دقينته حلا يدور السبب مركز سول أو تو حلا جوكتين دونا وميدو يورب يمرن كبر قاله كوب حين دونا إن شباب كسي جوكتها لو دقين دقينته مركز ماشي اللي جه حاجة وحين قدونا ماشي اللي راهو إن بوله برتي تاسو وده وين يسو إن أورك الشباب مركز يقول هذا الجدود يميدو لوجو أدار لوجو أقار صدق فضان دونتو حلك هذا تلسكا إن لجها جو ماذا في عده أو يحي مقالة مقدشو كارهان ماشي اللي راهو إن حلا حلاً أما تركسو ماشي اللي يقانو أي وحلا جه جا تاس مركز بدل كده وحين قدونا بوله برتي إن نقدونا ماش نقدونا ماشي ستة أو سبعة لجها جدون حلك أصلا الشباب كدقينته جوكت لوجو جدون حاب مركز إن أصلا سفر ديو دكوم قن مهات صلاة وصل عون دونا الحين أصلا أصلا سفر ديو دكوم صل عون دونا وح سقط جدون لو سمرب أيو مركز الحين أصلا كل عون دونا إنكستو دعي كرس إنه مالك اللي دقول لكن استراتيجية دقال ولا بدل دونا قرشها بوله برتي لوجو دقينا حلك وحلاجها جنا وحوينا يسوق دونا عندما دوقوا فراها بدنا أي دولة صومال كوسو بنكتي ماشي اللي راهو هيل وينا أيقو شجع عندما نيه عندما الاتري اللي قصو علي إن هوب كودي قلب كودي ساندو مرتير الله ربيستري كده من الدقال توسا يقل دونا دات فرا بدن أيو كو إذن أي دولة دو إن أي كقابسي إن الدقال إنك أورك الشاب لكن دولة كميسن قابل قرب بدو أي واربحين صو صارتي وحين واربحين تي دكوش يكتي إن حق أمنيقا يدقالها يسبدل كالقوسة مي إن دولة دمان صوبار ين وحبدن اسكبدلين أيو شيغي حق مسوقة إن لحكمي إن الدقال إنك أورك الشاب باش عالمك إي دولة صمالي اسكاكاشدين ملفي عن أوقاري وحكا لشيغان إن حق هوبك حكمين تا ولي جيرو لكن حكمين توبك وحبدن دولة دو مركز كود دا شي وحين الشيغان إن اسبدل وين ويمان دور مدوينك صو صعود ان اورك الشاب waxaa laga xanibay 150 milyan oo dollar muddo 3 bilood gudahooda kadibna waxaa la xiray 350 account oo اورك الشاب isticmaal jireen shaab waxa ku dhaxwalmeen hay'adaha dawladda muddooyinka la soo dhaafay dawladda waxa way classifyeen ayaga ugu dambeeyay classifyeen ku guuleystay waxa la leeyahay in intaas oo account la xiray waxaana la xanibay dhaqaalahaas aad ku faraha badan dawladda marka dadku waxay leeyihiin 150 milyan waa inay u isticmaalaan اورك الشاب ina ayagu isticmaalaan ay ku fiican tahay marka taas waxa keenaysa marka een qarabada waxa sheegtay in wax weyn laga qabtay een la dagaalanka al-shabaab iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo musuqa marka dawladda Soomaaliya waxa leh dadaalka ugu weynay ayaa bixisay sanadkan la dagaalanka اورك الشاب iyo al-shabaab ka hortagto marka dhaqaalaha 150 milyan oo ay xanibeen waxa dawladda loo sheegay inay u isticmaalaan ayaga la dagaalankooda naftooda xanibaad ka sukow in lacagta dawladda la soo baxdo kadib in ayaga ay kula dagaasho si u fudaato in la soo afjaro اورك الشاب wax badan ayaa isbedeli doono in xaalad waxa ka jirto aydan xakirnaana dhanka ay buulan in nimanka jira danab oo ciidamada Puntland ka tirsan ay waxay soo saareen go'aan cad ayagoo sheegay in mudkorsiga oo ninkan Said Abdullahi Dan rabo inaysan macquul ahayn wax walba oo markaas ku yimaado in dowladmada Puntland waxa mas'uuliyadeeda qaadaya ama dhibaatooyinka ka dhalatay mudkorsiga oo sameysanayo Said Abdullahi Dan ayaa qaadaya dhahayn in nimanka jira ciidamada danab ciidamada danab oo ciidamada ragga ugu qadarsan ee kamid ah Puntland ku sugan magaalada Garoow ayayna joogan waxaana sheegay in loo adkeysan doono gudiga doorashooyinka waxa soo saareena waa waxba kama jiraan ay yiraahdeen mana yeeli doono dagaal inuu dhaco ayaa dhici karta laakiin wax alla wax mas'uul darro ay halkaas ka dhaco Said Abdullahi Dan ayaa qorto gasho doon anagu ma gudiga doorashooyinka jadwalka soo saare ma taageersan ay yiraahdeen waxaana ogolnahay in doorasho la qabto waqtigiisana Saciidan waa dhamaad ay leeyihiin anaguna ka ciidan ahaan waxaan ogolnahay in mudkorsiga meesha laga saaro dowladnimada Puntland hore ay u socoto si markaas loo joojiyo mudkorsiga iyo dhibaatada oo markaas Said Abdullahi Dan ku haminay gudiga doorashooyinka asagoo ay ku raaceen ay leeyihiin marka Puntland waxa dhici karto in isbeddel uu ku yimaado maadaama Said Dan uu leeyahay qof ala qofkii ka hor yimaada mudkorsiga ama maxal laha in arinta qofkii codka weerar lagu qaado marka Puntland xaaladeeda ma fadhiiso waxa la leeyahay xaalad halis ah ayaa halkaas ka jirto marka ان حاقر لغود كسي وجهان عيدما فرابادان او مركاسي ان عيد مدوبي ركال او واتو وحين غاري دونان ديگان كقر لغود مادام رداغ عيدان اي عيدما دا باش هورج على كودان دور كمان للا صور دافي ايغو لشيغي ان داد حول رغطا اي هلكاس كولاد دقالين ان حول بادان اي هلكاسي اي كدعان سيد واركو اشيغيان مركا ciidamo fara badan aad madow wata ay wax ku jahayeen meesha la qor lugud waxaan laga yaabaa halkaas inuu dagaal ka dhaco halkan isha ku haya insha Allah waxaan idin soo xusin doonaa wax ala wixii kasoo kordho ee wararka
إن حدودا وحنو قد بينا أبي أحمد وحكوجرو دمع سياسات وآد وين أم دمع بدل الصومالية أصدقوا دوني إنه بدل الصومالي معنى دركو قاتو وحنو ربع إن الصومالي ذا إن أسكدرو أم أكوب الله بدقال حلية الصومالي ذا واللوحة جبي أبي أحمد حلية حوق يحرد أيام بدكو دونينا جبوت وكجوابتو يحتر عنك بدلنا لما قادن كر وانا قد قالمينا وايح يلا تري وي جوابتو يحشكت إنا بدل إذا قادن كرين وإلا فاها أقدق دونان يمكن إلا إتوبيا هذا كسو حد كتبان Soomaaliya marka ayagoo mideysan kama san hal Soomaaliland waxay sheegtay inay difaaci doonto badeeda dawladda Soomaaliland waxay diiday inay markaas lagu soo xad gudbo dhulka Soomaalida ama badha aata ama bari aata inay lagu soo xad gudbi karin Itoobiyaana ay ku qaldan tahay inay badda Soomaaliya soo lagu geliso inkastoo laga rabay in intaas ka badan loo midoobo dadka shacabka Soomaaliyeed inta badan inay hurdaan ama laysa Abi Ahmed Soomaalidu waxay dhahan dhagax meel dhow ku dhaca dhawaqna meel dheer Abi Ahmed hadalku uu ku leeyahay in Saylac iyo degada Soomaaliya ayan u socda هذا الدو ما أبي أحمد كهر وحامي سنة رج كهري محلها حلمري دتالي يونك كسيوري ملس أها رجع صدرن ويعامي سنين إلا يوم جست ولي قد ويعامي سنين إن بضعة سومالي حكومة قتل اللي ترى يوحن يجبوت ولو صدر سنة موجي سومالي لا صعد لكن سومالي ما يقانو أبي أحمد عب أيو كل كل مدونة هدول سلي سومالن إي سومالي وعسكود عسين كونفورت سومالي أن تاسم السور جليسو سومالن وادت سوماليت ودول كودنا لما أقول إن لقاتو قف كيه لا ينملهن أبي أحمد إنه دول سوماليت مع درك وقاتو تاس أيو قد دول شعب سوماليت هديهن شباب هديهن سومالي هديهن شعب هديهن سومالن هديهن إس إس سي ولو مذوب دونا إتوبيين وحكود ولي قد وكشلاين دونا ولي قد عرس مال الوسط واحد قد بي إتوبي ليبان كمهلين ويوجيهن لو كنت تدوذي وحكود عين مقدش مركا إمادن أيو قد دور إتوبان كنا ويحكود عين منك مقاومة ذكو جيستان ويوجيهن مركا هذا سومالي أمي دود وبدي ذي قلت إن لقات أنا أقولين عبا يخقال دونا وحاديه لين فراها كلب حانو isdagaalka Soomaaliya isdagaashan tahay waa wax iska kooban oo wax iska dhamaanayo laakiin kan mustaqbalka fog ee Itoobiya soo wado waa mid sahlan Soomaaliya hordada ka kacdo Itoobiyaana jawaab degdeg ah siiso haddii lacal isku deedeen ee badaha Soomaaliya ku soo xad gudubtana dawladda Soomaaliya ayaa lagu fadhiyaa inay jawaab degdeg ka bixiso ee shacabka Soomaaliyeed ba inay markaas heel iyo hoob la garab istaagaan Soomaaliland iyo cid walba la dagaalamayso dawladda Itoobiya oo musuq iyo daro iyo dhibaato u soo wado waxaana ka caawinaysa leeyna badaha Soomaaliya qaadato nimanka lagu magacaabo China waxaa dawladda Soomaaliya ay markaasii fariin u dirtay leeyahay warqad inay faraha kala baxdo xagga badda Itoobiya inay iska caawin oo markaasii maraakiib dagaal ay siinayso sida warqad la sheegay oo badaha ah maadaama ay u bad lahayn sababta loo siinayo inay tahay degada Saylac in la qaato laakiin degada Saylac dadkeedii wali way nool yihiin iyo ku soo degdegana lanahay Itoobiya shacabka Soomaaliyeedna xalanahay midooba oo iska celiya cadawga idin ku soo duulaya qeyra kuma sinta la socodkii barnaamijkan intaas ina ku soo gabagabeynaan jecelnahay waxaan ku cusnaa follow iyo like subscribe ta inaan ugu dhiirigelisaan tan kun dadan bixisan waxaan kaga tagaynaa sidaas inaad kaliya